degmada xudur ee gobolka bokool waxa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Uganda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii maalmihii dambe dowladda Uganda la sheegay in ay qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay shacabka Soomaaliyeed kadib wiil dhalinyaro ah oo askarinimo loo qoray oo halkaasii tababar ahaan loogu geeyay la sheegay in kelyaha lagala baxay dowladda Uganda ayaana lagu eedeeyay shacab aad u caraysan ayaana isugu soo baxay degmada Xudur kuwa oo dalbanayay in markaasi magta wiilkaasi la bixiyo waxaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa laga dalbaday inay si degdeg ah falkan uga dhidhiyaan war rasmi ahna ay ka soo saaraan shacabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale ku hadaaqay erayo afka qalaad oo Ingiriiska ah kuwaas oo iyagu fariin ugu dirayay madaxda waddanka Uganda. I'm just talking about Bokol Dikchon, and I just we are against, you know, Uganda government, because of Uganda, you know, and government we accuse that, you know, have been and put out the kidneys and liver. Our soldier now just we are so against the Uganda government now. I'm just speaking from Bokol Dikchon. Anyway, against you see this public, you are seeing now just the public in Hodor now just they have just doing at least 8 hours have been doing for demonstration now for Uganda, you know, and the government. We are against it. However, today you see the public in Hodor now just the civilians, they are very eager for Uganda government now just you know, this is our message just coming from Bokol Dikchon. And just we tell to everyone for Uganda, who stays in Uganda, Uganda government, we are very, very, you know, against it. Now, for everyone, must, you know, distance this voice. Coming from Bokol Dikchon. Thank you very much. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca iyo waliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waana arrin aan la dhayalsan karin tallaabada la sheegay in dowladda Uganda ay ku kacday taas oo si weyn uga caraysiisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed guda iyo waliba dibad kuwaas oo xilligan dhaliilaya tallaabooyinka guracan ee lagula kacay wiilkaasi dhalinyarada ah meegan wax weynatiin taayos kuma biyaasan yari walaal geen ku qabaa walaayos mana weynin gordaan wafan kasaana laa tusaniin tu qodon keenna بسم الله الرحمن الرحيم اتون وينا دد وينا والبا مسلم غير مسلمين تكمل دا مان شغال اي نون ادي ادن كوغنا سباتو ديدي ادن كوغنا اريكي كان لو كوري ادن كوغنا انا ما فدانا اسكرتان ولا روريه ميل لك شباب ماشيني هل انكو انا دا ملله ولا يدل يرا انا با ودر دفاع مدارك دانا وراء جيه كيه وارنا جيه انك دمويت وارنا